kooxaha horseed iyo heegan ayaa lagu daafuray koobka General Daud oo furitaankiisa ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dawladda federaalka Soomaaliya, boqolaal ka tirsan shacabka Muqdisho iyo taageerayaasha labada kooxood ee tartanka lagu daafuray. Daafurka tartanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage, iyo siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen daawadayaasha ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay kooxaha Heegan iyo Horseed. Siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa tilmaantay inay ku faraxsan tahay daafurka tartankan. Maanta sida aan horeba u ogeydeen, waxaa garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium ka furmay horyaalkii ugu horreeyay burburkii kadib oo lagu qabto General Daud 2020-ka oo ay maanta labada koox oo isku aadka kooxaha Heegan iyo Horseed ay halkan ku ciyaarayaan. War saxaafadeedkan gaarka ah waxaan u qabanayaa anigoo og ka wasiir dhalinyaro sport Soomaaliyeed ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo caasimadda dalka, gobolka Banaadir, mujtamaca ku nool in ay dad 3 milyan gaara yihiin, anigoo og mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan in 75-75 ay dhalinyaro yihiin, anigoo og ciyaaraha sportiga sida ay xiiso ugu qabaan, iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed oo ah garoonkani uu yahay qalbigii dadka Soomaaliyeed, sida Wembley ay u tahay qalbigii UK, waa furan yahay tartankii General Daud 2020-ka oo aan ku faraxsannahay garoonkii oo saacaddii iyo kuraastii u dhammaystiran tahay maanta in lagu furay. Siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa u rajeeyay labada kooxood inay qayb ka noqdaan kooxaha finaalka tartanka u soo gudba. Ciyaartii ugu horreysay ay ku bilaabatay General Daud ay laba kooxood oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ciyaartoodan ay ku bilaabanaysaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo labadaba ka tirsan ciidamada qalabka sida, runtii waxaan rajaynayaa koobkan inuu si sharaf badan oo qiimo badan ugu dhammaado. Aan ogahay hadda koobka inay haysato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, sidaa daraaddeeda aan rajaynayno in sidoo kale si qurux badan ay ugu dhammaato. Waa magacan koobka General Daud, waa tournament uu ka diiwaan gashan adduunka, ciddii ka soo baxdan ee caalamka taa ka ciyaarto ama ciidamada qarankan u ciyaaro, runtii kooxda qaranka u ciyaara ay noqonayso. Marka waxaan rajaynaynaa in ii sheeg insha allahu tacaala farxaddan iyo reereyntan runtii ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno. Ciyaartan oo ay u soo daawasho tageen boqolaal ka mid ah shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guusha waxay ku raacday kooxda Horseed, waxaana ay ku soo eedlaatay 2-1. Xasan Kaayesum News TV, Muqdisho. Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Iskusi ayaan u hadalaa, iskusina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anuguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.